السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان بدد وينا دافا دنيا دنقا داوانا يوم هل تكني واتي في غارة كتبورية دا سومالي لان oo aanu idinka soo deynno barnaamij gaar ah oo ku saabsan arrimaha jaaliyadaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ama dadka reer Soomaaliland dibadda ku nool khaasatan dalka Mareykanka aanu jecelahay inaanu maanta bal hadda qaadaa dhigno arrimo gaar u ah jaaliyadda dibadda kuwa Mareykanka iyo kuwa kaleba waa urur is maga urur ka dhismay dalka Mareykanka oo aan jecelahay balada inaynu wax ka ogaano in badan hawlaha ay qabanayaan iyo waxyaalaha ay doonayaan inay haatan ay u diyaar garoobaan ay qabanayaan ururka magaciisa oo marka aan af Soomaali ahaan aan ku sheego ah ururka xeel raadinta iyo la tashiga Soomaaliland oo runtii aan jecelahay inay faahfaahinta ka sii badan dadka ama xubnaha ururka kamid ah ee halkan caawa igala qayb qaadanaya barnaamijkan gaarka ah ee ka soconaya TV-ga qaranka aynu wax badan ka sii ogaano waxa aan jecelahay inaan TV-ga qaranka ku soo dhaweeyo dhammaan bayaga oo isku dhan Canab Maxamuud Cali Riyaraac iyo Cabdirasaaq Maxamed Cadami iyo Keyse Yasiin Faarax Siciid Ismaaciil Sheekh Ibraahim oo dhammaantoodba ku sugan ariga Mareykanka iyaga iskala fasiri doona meelaha ay kala joogaan iyo goobaha ay kala joogaan hase yeeshee waxaan dhammaantoodba leeyahay Cabdirasaaq iyo Maxalaya Canab iyo Keyse iyo Siciid waxaan idinku soo dhoweynayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan idin soo dhoweynayaa dhammaantiinba. Markaynu intaa dhaafno waxaan jecelahay bal hadaba inaynu jaaliyadaha dibadda ku nool ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo jeeda oo ah citizen wadamada ay ku nool yihiin wax badanna ka qabta hadii jaaliyadaha arrimaha Soomaaliland iyo community-yada Soomaaliland ee adduunka ku kala filiqsan ama ku kala jooga oo ay wadaniyad iyo dhiirigelin dadkooda iyo shacabkooda iyo ummadooda ay runtii ay u hayaan ay jirto in aan dhammaantood bay ilaahdo aad baad u mahadsantihiin inaad naga soo qayb gashaan barnaamijkan TV-ga ka soconaya caawa waxaan doonayaa hadaba afayeenka ururka inaan bal marka ugu horeysa inta aanan gudoomiyaha iyo xubnaha kale aanan u gelin aan ku soo dhaweeyo si uu bal magacan iyo waqtiga uu baxay iyo sida uu baxay iyo halka uu ku baxay inoo sheego Cabdirasaaq ama Cabdul aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa TV-ga anigoo ku weydiinaya bal hadda ururka iyo maxaa la yidhaahdaa magaciisa iyo sida uu baxay iyo waxyaalaha ula jeedaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka hore dad muslimiin ahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan garayaa inaan dad muslimiin ahay oo aynu mar kasta salaanta islaamka isku dhaweyno. Marka asalaamu calaykum dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo inta daawanaysaba intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Ummadda reer Soomaaliland meel kasta joogaan gudaha iyo dibadda aad baan u salaamayaa. Haddaan taa ka gudbo oo aan ururkan iyo ulajeedadiisa iyo waxa loo aasaasay iyo wuxuu taagan yahay aan qeexo ururka horta magacaan waxaa layihahdaa ururka xeel raadinta iyo la talinta Somaliland waa una taagan afgriis marka loo gudbiyo Somaliland Strategic Advisory Group. Marka ururka dhisan Mareykanka khaasatan Washington DC iyo wadankan gobolka Virginia la yidhaahdo iyo Maryland ayaa ururkan laga abuuray. Ulajeedada ugu weyn ee ururkan uu xambaarsan yahay waxa weeye markaanu aragnay qurba joogtada aanu nahay Mareykanka, khaasatan Mareykanka, in tab kale ama xeelad kale oo haboon ama tabsan la helo sidii Soomaaliland loogu adduunka loogu shaacid loogu sheegi lahaa, sidii ictiraaf loo raadin lahaa, sidii ummadda kale ee ajnabiga ama Mareykan ha noqdeen ama jaaliyadaha kale ee dhulkan deganba loo bari lahaa qarnimada Soomaaliland, Soomaaliland inay dal jira tahay, inay dal madax bannaan tahay, inay dal ka mid a qaaradda Africa oo East Africa inay ka mid tahay, inay Soomaaliland ku taalo meel haboon oo khaasatan Mareykanka haddii la eegano Mareykan baan jooga, waxaan dhalasha Mareykan haysanaa dhammaantiyo, inaanu dowladdeeda Mareykanka iyo dowladda Soomaaliland aanu xiriir u samayno oo aanu aaminsan dadkan Mareykanka halkan dooya ee khaasatan hogaamiyayaasha Mareykanka ee waddanka ka taliya ama ha noqoto Congresska ama dadka lasoo doorto Mareykanka ee maamula ha noqoto ama ha noqoto madaxa sare ama White House-ka ha joogaan be inaanu hortabarno oo aanu ogeysino Soomaaliland faa'iidada ay u leedahay Mareykanka
Somaliland faayido inay xiriiraan Somaliland iyo Mareykan inay faayido ku jirto Mareykana faayido ku jirto Somaliland faayido ku jirto ko sababtaas oo ah dhaqaale ahaan siyaasad ahaan iyo amaan ahaanba inay Somaliland ku taalo meel adduunku u baahan yahay khaasatan geeska Afrika oo ay muhiimad tahay waa in la xeel maartii meel strategic oo maartii aad u aboon inay Somaliland ku taalo Mareykanku u baahan yahay maanta inuu Soomaaliland xidhiidh la sameeyo aad baad maadsan tahay waxaan jecelahay inaynu jaanisa badan isasiino aniga oo raba inaan kugu soo noqdo mar labaad aanay idin wada wadaagi doontaan su'aalahan idin weydiinayo canab waxa weeyaan canab maxamuud cali riyaraac waxa weeye gudoomiyaha ururkan oo runtii in badan ka soo shaqeysay dalka mareykanka in badan oo muddo ka badan 3 sano ayay ka badan ku jirtay maxaa leedahay shaqada shaqooyinka dalka mareykanka dad ka shaqeeyay ee community-ga reer Soomaaliland ka soo jeeda xubin firfircoon oo jaaliyada kamida wax badan ka qabatay dalka hooyo bal hadaba waxaan doonayaa inaad adigu oo su'aashii horena ku darsanayo wixii uu Cabdul ka tagay talabaadan ku weydiinayaana ay tahay maxaa idin qabsoomay ilaa imanka waad mahadsan tahay dalmar waan salaamayaa qaran tifiga qaranka iyo idinka oo dhan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ururkani waxa weeyaan urur cusub oo imanka aan intaan qabanqaabadiisii ku jirnay iyo abuuradiisii waxay ahayd ilaa imanka dhowr bilood hadda ururku waxaa noo qabsoomay waxaa ka mid ah inuu yahay urur sharciyeysan oo maaragtay dalka Mareykanka ka sharciyeysan ka diiwaangashan sharcigiisii dhisan yahay maxay ahayto xukunkiisii ama hadde board memberska la yidhaaho dadkii xukumayay aanu maaragtay dooranay oo doorasho aan lagu keenay waxyaabaha uu imika cabdi rasaaq ka hadlay yacni si wanaagsan buu u qeexay wuxuu aanu ururka aanu u samaynay annaga oo dad Mareykan ah professional ah oo dad wada maaragtay qof kastaaba markii hore degan dhulkan oo in badan deganay inoo dee aanu iskaga mashquulsanay naftayada iyo xaalahayaga khaaska ah ayaa waxaanu aragnay in dalkii hooyana noo baahan yahay mar walba waanu la soconay laakiin xagga imanka maaragtay waxaa la yidhaahdo political engagement inuu u baahan yahay oo aan maaragtay oo lagu hadlaynin dowladda iyo missionka iyo maxay ahayto oo dad hadaanu nahay Somalilanders American ah inaanu annaguna ka qayb qaadano qaybtayadii aanu ay meesha ka maqnayd sida awadeed ayaan maxay ahayto ururka u kacday oo aanu u samaynay imankana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida awadeed baanuna idin ku soo bandhigaynaa maanta si aad hadee noola qaybsataan aad u ogaataan aad baad mahadsan tahay gudoomiye waxaan doonayaa imankana bal hadda inaan keyse aan asagana soo dhaweeyo oo asaguna ah xubnaha sarsare ee ururkan kamida keyse ma adigoo su'aalaha horena wixii laga tagay doonaya inaad ku darsan kara ma magaalooyinka qaar baanu weli ururkan ka dhismin mise ku tala jirtaa inuu ka gudbo oo uu dalka Mareykanka iyo dalalka kale ee la jaarka ah intaba agaarsiisan ururka keyse salaamu calaykum marka ugu horeysa dalmar waa mahadsan tihiin inaana siiseen jaaniskan aanu idinkula kulanno maanta marka ugu horeysa waan u mahadnaqayaa cabdirasaaq iyo canab oo si wanaagsan u dhammaystiray haddaan ka jawaabo su-aasha muhimadeeda waxa weeye inuu ururkan uu noqdo mid taabaqaada mid halkan uu joogo ka horumara mid gaara gobollada Mareykanka oo dhan iyo intii ka shaqeysaba maadaama Mareykan uu yahay dee meesha adduunka laga xukumaysayna ognahay annaguna aanu u badannahay dad dee hololkii dowladda ee kongareska u dhow inaanu halkan ka unkamo ururku mid aad muhiima bay ahayd waayo fursad wanaagsan baanu haysanaa inaanu la kulanno madaxda labada aqal ee laga maamulo Mareykanka kongareska iyo senatkaba dee meesha talada adduunka laga gaara talada ilaahay baa ka weyn laakiin waa Washington DC weeye marka inaanu halkan ka bilowno waxay noqotay lama huraan laakiin
barnaamijkay wax weeye inaanu gaarsiino daafadaha Mareykan ee ay Somaliland risku ay degan yihiin arrintana aanu ballaarinno oo aanu ka iibino dowladda Mareykanka muhiimadda ay leedahay Somaliland dhaqaale ahaan, difaac ahaan iyo maxaan ku yidhaahdaa geopolitical kan imika adduunka ka socda. Waxaynu ku naalaa meel xudun u ah adduunka oo dhan oo isu keenta. aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay Siciid Ismaaciil Sheekh Ibraahim. Waxaan jecelahay inaan adigana bal ku weydiiyo su'aal ah. Waxaa jirta in ay jaaliyada reer Soomaaliland ee Mareykanku ay markii horeba jaaliyad dhisan ahayd, community lahayd, maamula lahayd, wada shaqayn intee le'eg baa idinka dhexaysay idinka iyo jaaliyada? aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waxaan dadka daawanaya iyo dhammaan dadka wadankii jooga. Wali horta ururku dee wuu cusub yahay, sida Carab iyo Cabdirasaaq ba ay sheegeen, dee aduu horta dhawaan baa la bilaabay. Anigu waxaan aaminsanahay ururkani macnaha wadada uu maraya inay horta kuwii hore ka duwan tahay, oo ma garanaysaa dee jaaliyadu inay dee dadku is ogaadaan, oo dee ma garanaysaa ay dee iska war hayaan mooyaane, laakiin dee urur dee ka daba tegaya oo dee intuu mideeyo dee dadkii waddanka joogay ee muwaadiniinta ahaa ee codaynayay adeegda, inuu markaa uu siyaasiyiintii dee ma garanaysaa dee xafiisyada u sharaxna ama congresska ama meelo ka hoose ama meelo ka sarreeya labada xisbiya ay arkaan dadka reer Soomaaliland ee dee Mareykan jooga dee inay dad fara badan yihiin asay codna leeyihiin adeegda labadaa. Marka laysbarbar dhigo, dee taasi waxay keenaysaa in qofkii siyaasiga ahaa halka iminka, tusaale ahaan ninka Gavin Williams la Ingiriiska oo kale dee waddankeena dee aadka ugu soo jeeda, dee inaanu boqol noocaas abuurno oo dee ma garanaysaa aanu cod isla daba taagno qofkii taageersada Soomaaliland. Markaa su-aasha hore ah iminka dee inuu xidhiidhada naga dhexeeya iyo aduu arrimahaas weli waa bilow, laakiin inta kaliya dunida ku daro sidii ururka loo qeexay waxa weeyaan annagu dhinaca siyaasadda oo ah dee horta in ma garanaysaa dee xuduudda iyo dee ma garanaysaa dadka dee waddanka jooga ee dee muwaadiniinta ah ee codeeya adeegda inay codkooda ay dee ugu hiiliyaan dee waddankoodii Soomaaliland sidaa awgeed dee siyaasiyiinta ay u soo jeestaan. Aad baad u mahadsan tahay Siciid. Waxaan ku noqonayaa gudoomiyaha ururkan oo runtii aan jeclahay inaan weydiiyo, bal hadda isla su-aal tan oo kale u dhiganto ah, dalka Mareykanka waxaa jooga safaarad Jamhuuriyadda Soomaaliland, ururadanna waxaad u muuqataan inaa ururo siyaasadda ka shaqaynaya tihiin iyo isku xidhka bulshada iyo Soomaaliland iyo Mareykanka, safaaraduna ay shaqadaas in badan ay hayso. Waa maxay wada shaqaynta idinka dhexaysa idinkii safaaradda? waad mahadsan tahay dalmarow. waxa naga dhexaynaya waxa weeyaan oo already na dhex maray, haddaan dib ugu yara noqdo su-aashaadii hore aad lahayd, maxaa idiin qabsoomay sida ay inamaduba sheegeen ururku cusub yahay, laakiin waxa aanu xiriir la yeelanay senatarro xafiisyadooda oo aanu shir la qaadanay oo wada socodku wada hadalku noo socdaa, waxaa ka mid ah senator Rich oo Idaho ka yimaada oo ahaa senatorkii propose gareeyey DOD-da ama maxay ahayto difaaca inay Somaliland ku daraan study lagu sameeyo, oo ah waxaa jira dhowr senator oo friend of Somaliland ah oo aad uga hadlo arrintooda u jecel in la dhex galo oo laga maaragtay ay dowladda Mareykanka u soo jeesato. Sida inamada horeba sheegeen, geopolitical aawadeed waynu ognahay oo adduunka qof walba dantiisa ayuu raadsanayaa, marka dantooduna ay ku jirto way arkayaan. Marka senatorka xafiiskiisa waanu shir baa noo socda, waanu wada hadalay. Waxaa kale oo aad imanka i weydiisay mishinka Somaliland maxay ahayto Bashiir Good, si wanaagsan ayaan wada shaqaynaa. In fact aan u maxay ahayto khaasatan imanka waatana waxaan sugaynaa
إن مدحويني سوماليلان إن ويمادو إن شاء الله دلك مريكن كا إن محيهتو تا أوددنا وحا وليبا أن أوركن روا إنو أن كقادنو ده أن قيب وين كقادنو سودوين تيس يوم حيهتو إن لشقينتا ماركتي إن ميشنكا أما محيهتو ده دل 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 شيء محلنا دنشرها بشير عادي أدبان ومهد علينا الناسقنا قوانا يكسنبو هيا شغب بضنو هيا هولا بضن باقفران حتى أنه لن هولي قار كقادنا وأنه ماركتي أنه سقين أنه لشقين أنه وحاان وليبا أن رباينا نهلقا كاقيا حمانتا وأن أدي يضدك سوماني لان ريسكا نتاونا أنه وحان نهي نان governmental محايتو كليغود يعني أرقر الأتاقين وأن حسبنا كتير ومارك الحسبية سومالي لان أي نوسي منيه أنيغا أنيغا إيو محايتو أرقا بورد ممبرس كيسا أما محايتو بورد ممبرس كمحار سومالي لان قويا حدين قراليغا محايتو لطلياش ومرحلة مرحلة أرقا أوران مرحلة إيو حبناها أرقا ويبا وحي وحي يعني أي أنا أورك أنا كنا ترين أما هنقطة حكومة دا أما هنقطة حياة حسبية دا معارض كا وأن ماركتي وحي أبها أو نوجش رق قانون كيجا أي كم ديهم إن أنا حسبنا كسوة شيء أن حياة الصومالي لان قرن وش غيرينه قرن كاسون نجود الحيو مركا سوى أحسن وشرف له أيان أول الشغل إن دنشر بشير قاد يحفز كيسة إما كان هوش عن وضعها إن قعنتك وهاي نوحوية سودوينتا من حوينها إيو delegation كلا صعدة بلاهي كده أبدا ما سنتي عنب أفيان كورك عبد الرساق محمد عظمي واحد دوني أنا ندقنا كويدية بردا وأقول كلي سؤالها أنا واحد سكوس عن غنغان يان صبتها وحوية أوركي إنه سقى عصب واحد كلا طوفان كده شيء هدي على السياسة ده كده شيء دل كان إنجليز كمركي أي حلي بنا ده مريكان كحلي بنا ده دل كان يوكي أي جيين دعوة إن سومالي لا اعترافه ururkiina ani ma isla waqtigaas uba asaguna jaan qaaday wax doonaysa in asaaso kale congresska mareykanka looga hadlo siyaasada Soomaali laan iyo ictiraafkeeda arin caankaasi miyay suurta gali kartaa insha Allah een horta aan idin saaxa dhamaantiin inta ula jirtaas asxaabteeda ninkan Cabdibaale Aynaawe wuu leeyahay darbar laba yiraahdo marka dhowr jabaabyo lagu celinayo أعطى ما سنتي يعني يدل مرلوان إنه صاحبهم كودا فديلا ماي هوسا مهم كذا هي حاجة دمنك كودا أنا وطل مروي أدل أدبان وقفر حسن عين ما جعيس الدور شر السوق هذا واي مرد أنا السوق هذا واي إن لي يده هذا أي أنا أدي أض وقفر حسن حيوان ما هتنتين عينا وبان قال لي عينا وعسمان بليان عينا وعسمان تعرف هو قد بيا een horta ururkani waa run weyn oo ingiriiska ka jiray ololaha in Soomaaliland la ictiraafo laakiin anagu markaan Mareykanka joognay arintani way ka horeysay baan jacaylaynta discussion sameeyaan ugu aan waan falanqeynay war sideeyeen oo hadda inuu Mareykanka ahay een arimaan baa ka socda wadankeenii mid kale ka wax ka ururka loo jeediyay Soomaalo saldhigiisa iyo gudhigiisa uu ahaa Soomaaliland maanta waxaad moodaa in qurbajoogti Soomaaliland ay gaabtay qurbajoogti in wadanka lagu haleeyay maadaama inu dadkii ugu horeeyay ka waday barigii wadanka la xoreeyay qurbajoog dadkii dibadda ka riixay ahayd sidii dawladda Soomaaliland iyo xurmada Soomaaliland markii dib loo soo roday waxaad muuqataa oo noo soo cadaatay in qurbajoogtu ay halkoodii kama ay hawshood ka maqantay meesha especially khaasatan Mareykanka way amerika bariga hore jaalada awood bay ku lahayd een mareyga gudiisa haday noqoto kongreska haday noqoto taliyaasha maray aad baa Soomaaliland awood ugu lahayd een laakiin awoodaas meesha ka baxday maadaama dawladda Soomaaliland ay qortay waxaan kala aragnay in Soomaaliland maanta een tii ka mid ka adag ama lamida calaawadii loo hayay ama maartay Soomaaliland dagaalkii lagu jiray midkii ka adag u soo baxay maanta
ولا دوناي سومالان إن تقال على كل قلقة أما أنا قط أف أما أنا قط ميديا أما أنا قط الدولة الشيء إن أما أنا قط إن إذا ما أمر لك أبو راي لدوناي سومالان إن لقول تقالهم مركادت كييجي وقتي هرة إن سومالان آدي أدوري وقتي لحرين هاي إن تانو دولة دكتي ل تغيير دي وردي وركي السنة متغيير هاي كتشري أما أنا قط نقال أنا قط إن أنا كسر حلو دكتي بدك يصير ashaqad tagen laakiin markan maanta aragnay in halkeygi aanu gabnay oo aanu kuno dib u seegnay war maanta dalkeenii weyno baahay aanu dhili waxaan uga baahay ma turkeenii waxaan uga baahay difaac oo ma difaac kamida waa in la muujiyo awoodda Soomaaliland awoodda Soomaaliland adduun ku leedahay waa in la muujiyo awoodda Soomaaliland geeska Afrika ku leedahay waa in la muujiyo muhiimadda ay Soomaaliland ku leedahay Afrika iyo geeska Afrika iyo Middle East iyo Horn of Africa inta waa in la muujiyo oo la qeexo oloso publico dowladahan daneeya geeska Afrika dowladahan daneeya nabada dowladahan daneeya siyaasada dowladahan daneeya in la dagaalanka xumaatada intaba inay Soomaaliland ay ayadu ka qatay talabada waxa weeye in la tuso oo la muujiyo Afrika markay noqoto ama aan noqoto Horn Afrika geeska Afrika inay Soomaaliland xagga dimuqraadiyadda markay noqoto xagga dimuqraadiyadda inay koo ka tahay inay dal habboon oo ku habboon ixtiraafkeedii inay la timi awooddii ixtiraaf inay la timi wixii looga baahnaa ay ixtiraaf ay ka hesho wadan leeyahay inay Soomaaliland ayadoo gudaheeda ka keentay oo ay maanta ugu habboon tahay haddii noqoto Mareykan iyo haddii noqoto Ingiriis iyo haddii noqoto cid kasta maanta adduunka ka talisaba in maanta ay Soomaaliland ixtiraafkeedu uu habboon yahay oo adduunku ogolaado marka kubad joogto shaqadoodu waxay noqotay inaan aan shaqada noqotay in loo qeexo oo aanu tusno oo aan awooda Soomaaliland leedahay inaan dadku tusno oo aanu kongreska tusno oo aanu dadka Mareykanka tusno oo aan noqoto shacab ama aan noqoto siyaasiin be war meesha Soomaaliland Mareykanka u baahan waa meel Mareykanka waxa uu leeyahay Ilaahay baa awood leh laakiin marka la eegayo maanta bini'aadamka awoodiisa dalkan aanu joognay Mareykanka ayaa maanta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba laga dambeeyaa isaga horumarka isaga kooka aad baad maasantahay Cabdi Saaq anoo hadal kugu soo noqon doona hadana kaysayaan doonaya baladeen aan su'aal kale weydiyo ah dalka Mareykanka joogtaan kulli iyo kulliba ururkiinan iyo aasaasidiisa mar aan hoga hogaystay waxaan maqaalay waa in ay doonaysaan qof kasta oo kulli diya qaranimada Soomaaliland iyo midnimada goonistaaga Soomaaliland in uu ahaado urur ka difaaca maxaa la yiraahdaa oo kala dagaalama arrimahaas marka ma waxa jira xoogag inaga soo horjeeda oo sida dalalka ay jiraan kan haya kale ee Soomaaliya oo kale oo diidan maxaa la yiraahdaa xoogageena iyo horumarkeena diidan oo idinku doonaysaan inay idinka difaacaan miya jira? Horta waad mahadsan tahay. Waxaan oran lahaa kolleyba dad doonaya horumarka Soomaaliland iyo inay ka mid noqoto caalamka madaxa bannaan iyo kuwa kasoo horjeeda way jirayaan oo adduunka iska caynkaasa. Laakiin tan dhiirigelinayna waxa weeye inaanu muujino sida Cabdirsaaq u yiri maxay Soomaaliland adduunka u soo bandhigi kartaa hadday noqoto maalgashi hadday noqoto in natural resourceska ku jira lala soo baxo oo laga faa'iidaysto hadday noqoto in wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka oo dee iminka adduunka iyagu ay ka dhigtaan Soomaaliland xarun ay iskaga difaacaan xoogaga kale ee China ama Ruushka ee doonaya inay uga horreeyaan sida China uga horreeyay Djibouti. Marka had iyo jeer waxaynu uun in layna aqoonsado aynu u dhiirigelinaynay caynkanana lagu sameeyo waana la dhibaateeyey marnaba maynu soo bandhigin faa'iidada aynu adduunka siin karno. Marka taanu doonayno inaanu xoojino waxa weeyaan waxa positiveska la yidhaahdo ama wanaagga Soomaaliland ay u hayso ay adduunka ka geysan karto dhaqaale maalgashi military maxaa ku yidhaahdaa xasilooni anti-piracy ama burcadbadeed ka hortageeda
isu sheegay meena meeshaynu ku naalno golfabcadan red sea the arabian sea the indian ocean waxa weeye waa crossroads of the oceans marka inaynu taa ka faa'iidaysano waxa aynu adduunka u badhigin karayno aynu ku samayno aynu awoodda saarno oo aynu ka baxno victimization-ka iyo waana dhibaatiyada iyo waxbaa nagu sameyna aynu ka baxno mar waxaynu adduunka keeni karnaa weeye muhimadeedu aada aad umahadsan tahay kayse سعيد اسماعيل شيخ ابراهيم انيغو او امكا برامج كانو كوليديسين دونا دقيقه دقيقه اينو كوسو غبغبينها سيشا وحان دونيا بلدا ان ايدول مرتادغنا وحا ادونيسو ان ديمها لا شيغي اد كو كورديسو سي ان دباتنا ان دين سيو غبغبده برامج كا قف ولبا تلايو تساله وحو سو جيدين دونا سعيد اتسال ان سو سيدي انا شيكتي ديناتسال يو كيسبا اد مهمه ضروري كان وحا وين هرتا ان magaranaysaa in Soomaaliland ay muuqato muuqashada soo waliba sida uu imika kaysa sheegay ah adduunka maxaynu ku soo beerinayna adeega dhamaha abaar baan haysaa maaha inuu sidii aynu wixii ugu dhacay aynu Soomaali ku kala tagnay taasi de waa wax la wada ogyahay oo de waa laakiin muhiimadu adduunku waa dan adeega danahaasu markaa day iswaafaqay ayaa dadku day uu ku wada shaqeystaa day wadamadu ama ay ku ixtiraafaan ama ay ku damacaan marka in horta magana dadka aad loo fahansiyo Soomaaliland waxyaabaha ay tiri karto mid labaadna dhinacan ah xagga siyaasadda waxa weeyaan qofka siyaasiga ah ee xafiis imika day doonaya inuu day meel isu sharaxo ama dimuqraad ka ah ama republican ha ahaaday waxa kaliya ugu muhiimsan waxa la constituency waa codka dadka dadka reer Soomaaliland ah runtii wax jira ma aha marka halkan Mareykanka laga hadlayo dadku daway codayaan laakiin uguma codayaan war codkaygu horta muxuu ku soo kordhinayaa Soomaaliland ama qofkan aanu codaynayaa hadayga dadii la soo magaranaysa codida la mideeyo ay jiraan 100 kun 200 kun 300 kun oo qof oo reer Soomaaliland ah deeda ay codkooda daba dhigaan waa cid guuleysanaysa marka taa beddelkeedu uu noqonayo deey magaranaysa qofkaasi inuu noqdo qofte Soomaaliland soo jeeda oo deey qadiyadeed deey kor u qaada isan deey hor u sheegay in sida Gavin Williams oo kale oo far badan inuu deey halkan Mareykanka sameeyo mid kale waxa weeyaan deey dadkeeni magaranaysa deey xukuumadda awooddeedu deey habadna tahay yaraato laakiin haddana deey magaranaysa anaguna deey sidii wasiirku maan leeyahay markuu halkan la joogo yiri deey weena saldaantaa oo qof waliba dee waddankaagii wixii dee aad ku kordhin kartaa ku kordhisaa ma garanaysaa ayaan markaa dee hawshan markaa dee arrimo badan oo dee wanaagsan baan rajaynayaa aad baad umahadsan tahay Siciid waxaan rabaa inaan hadaba barnaamijkeena soo afmeero hadaba intaanan gabagabeyn barnaamijka ayaan jecelahay inaan bal hadda qof walba siiyo daqiiqad uu tala iyo tusaale ku soo jeediyo dadkiisa ama Mareykanka joogaan qurba jooga Amerikaan joogana meel kale ha joogane waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha ururkan la magacaabay ururka xeel raadinta iyo la talinta jamhuuriyadda Soomaaliland ama Somaliland hadaba ku soo dhawow gudoomiye adiga oo talaya tusaale wixii aad soo gudbinaysaa dadkaaga kuwa dabada jooga iyo kuwa gudaha jooga intaba ka hadli doona ma hadsan tahay kaaliga haw inaan magacaaga khaldaayo ay dhaaw waxa weeye aan kula talinayaa dadka qurbi horta Somaliland is in United Africa Haito Greece galay ma taageeli Somalia dadka Somaliland u gashay American jooga horta waxa aan ka codsanayaa marka ugu horeysa waa midka ugu horeysay baan u maleeyaa haduu jiro ururkan oo kala ah haddaan idin kala yaro sheego ururkani wuxuu yahay waa la sheegay laakiin aan si yar oo kale xagga siyaasadda idin yara qeyxiyo waxa weeye urura badan baa jira ururada badan ee jira waxay u badan yihiin inay yihiin waxa aynu nidhaahno maxay heeto NGO-ga oo ah samafalista laakiin ururkani waxa weeye urur siyaasadeed oo siyaasadda Mareykanka aanu sida inamaduba ku sheegeen aanu dhex galo aanu isbarno oo Soomaaliland waxay tahay aanu si wanaagsan u barno taasna waxa aan gaari karnaa ama aanu samayn karnaa
قعدنا كل جلسة من ما يدو مركا إنا نقعما يستقبلنا أو داياس برادة مريكن شوكتا أي أول كانوا النقضاء محي هيتو ماشي ليسوا إما لها ويسكو حري لهيت إما كانوا سبي هاي مركا ويب سايت كي ولا دستيا أو ولي محي هيتو ديار نومعها لكن ويب سايت أدرس حويان SL dash SAG هو تاجين يهي Somaliland Strategic Advisory Group مركا مقع أوروكوية مركا عانو هلون ديار مركو ديار قروبو ميلا بدونو وحلقو لايسكو دافس داجرا وانو إذن لو داجين نادي لايكا ديو لكن وحلقا ممارمانا إني Somaliland ريسك مريكن شوغا أوردن أي نلاصو حي aad bay ummad santahay rutiye waxaan doonayaa hadaba in anagu marnabaad ku soo noqon doono khadka ayaa ka yara cuslaaday hase yeeshee waxaan jecelahay inaan Cabdirisaaq Maxamed Cadami asaga ku soo dhaweeyo inaad bal hadda adiguna daqiiqadaadii aad ku soo koobto taladaadii tusaalaaga horta muhiimadu waxa weeye aanan ka hadashay Saciid iyo يعني دكتور كيس ما ينتظر كهالين، and وسلف عن أورك ولا جديد سنية أور سياسية، and تان كسوق حوي مركب قرب تشوفت، أيام ثلاث سنين يا مانت، and ثلاث قرب تشوفت نقاب بون حوي إيه، دلك يا مانتا وينو بعين هاي دفاع إيسا، قبل مديسا، هرمر كيسا، مانت انتظا وحالة دي جو أرك مانت حالة روح قوا حالة دي نمرني إيه دور استيتكي ayaynu gelinna mid ka adag marka difaaceena inaan maanta difaacana dalkeena oo weeyaan isku haddii noo qorba joogta aynu isku tiirsanaano isurursano aan meer dalkeena ugu soo jeesano oo aynu hal mid ka noqono mid kaliya inaan noqono ayaa oo isku maskax noqono maskaxaas inaan noqoto difaaca qarnimada Soomaaliland inay Soomaaliland dowlad tahay inaan Soomaaliland meel looga noqonayo wadambe aan jirin Somaliland oo dal horumarayo oo caalamka ka mid noqonayo oo jiritaankeeda iyo joogitaankeeda iyo iskaaynta umaduba ay muhiim tahay ee mid kale ee qurbo joogto waxaan kala tan laa kale waan jecelahay in wadankeena jecelahay waan arkay inta weyn tagnaa laakiin hadii aanan inoo isku taageer aanan isku mid ahayn oo aanan isku fikrad ahayn oo aanan maartay inoo aan is haysanin oo gacmaha is qabsanin ee Somaliland xumo qaba kareen marka inoo isku duuban in wadankeena wax qabano ee kala qaybsanaanta ma wanaagsana ee taas way iga tala weeye ee wali waxa qabaanu qurbo joogti inay dalka dadka ugu jecelshahay aad baan u jecelahay dalkayga ee aad baan u jecelahay umadayada inuu dalkayga horumaro inuu dhaqaale helo inuu waxbarasho helo wanaagsan ardaydu hesho in difaaca qaranku muhiim yahay waan dhamaantii waan isku raacsanahay laakiin dadka haweeye inaynu isku duubnaano ayaa kooka Cabdirisaaq heel weel kare yahay haweeye aan raaxay garaa leeyahay waa ku noqonayaa isku duubnida waxaan waxa qabaa Somaliland i'tiraafkeedu inuu gacanteeda ku jiro gacan sheeg ku jiro kow ta ilaahay uu gacanta ku jiraa ilaahay ka soo kow اعتراف كسومالان عنت شعبك يدتك سومالان كتيره هذيل إذا أركو إذنك أويس كدومن هذيل إذا أركو إذنك هو ده شقين عيا هذيل إذا أركو إذنك هو ده قبسان عيا هذيل إذا أركو إذنك هو دلكين هرم مرين عيا هذيل إذا أركو إذنك هو دلكين الدفاع عيا ولا يسوي شيء سنة يا مركا اعتراف قعدت يدك كتيره أنا كتير سنة هذا آدي أتبع ما سنتهي مرة بعد من سود وين يا أنا بو نكوس عن غندنا إن شاء الله een keyse daqiiqadaada ayaan ku siinayaa adoo raali ah inaynu barnaamijkeena gabagabeyno iyo talo tusaale aan nasanta marka ugu horeysa horta qurbajoo gudsada uu sheegay Cabdirisaaq waa dhabarta Soomaaliland weeye ee laakiin heli hoba waa wadnaa in si aynu wadankii isugu mid noqono oo aynu dhaqaalihiisii iyo maxaa kale ictiraafkiisii ka shaqeyno waxa muhiim ka dhigaysa dee waxaan aynu dirayna dadka ku dirayno wax dee soo gaabsanaya wey
caruurteennuna meel aanay ku dhalan oo dadkooda aqoon bil dirmayso. Marka dee waxbay noqonaysaa muhiim inaanu waddankii ka dhigno waddan isku filan, waayo waxa la yidhi haddaad nin kaluun siiso maalintaasaad qadaysiisay, haddaad se barto sida loo kaluumaysto, dee waad noloshiisii baad wax ka samaysay. Marka ta muhiimka ah ee aynu doonayno inaynu wada jir u ahaano waxa weeye inaynu ka shaqayno siduu waddanku hore ugu mari lahaa, si dee maalinta aynu ama howlgabno ama aynu ilaahay bay naga haysto dee aynu uga tagno wax jira oo sii socon doona. Aad baad umahadsan tahay Siciid Ismaaciil Sheikh Ibraahim, aad baan kuu soo dhaweynayaa, waana daqiiqadii kugu dambeysay insha allah. Soo gabagabee barnaamijka hadalkaaga. Waliyow dee horta isku duubnida iyo dadku inuu ma garanaysa dee qadiyada waddankooda meel uga soo wada jeesto, iyagoo hadday doonaan dee ku kala duwan arrimahooda maxaankura ama siyaasiyan ama dee mabaadii kale, laakiin haddana qurba joogta dee iyagu way ka yara duwan taho. Waddanka intaa doonta joog maalintaa diyaarad kasii raacaysa aad magaraysa ama aad bil kasoo maqnaatay dee kuusoo halacanaysa deegdoodeo meeshii aad ku dhaqatay wax lamidii ma jiraan. Markaaniyow inay noqdo dee hiilkeenu aanu noqono dee lacag baan diraa ama ma garanaysaa ee waddankii maxaa la yidhi iyo see wax yihiin adeegda, ee laakiin inaad ugu hiiliso dee codkaaga your vote adeegda waddankan Maraykanka wax weyn buu ka talaa. Marka ujeedadii ururka kusoo noqonaya mar labaad leh, ururkani say dee sheegeen canab iyo kayse iyo dee cabdulba waa urur siyaasiya adeegda taasuu kaga duwan yahay ururadii kale. Taas si uu markaa u gaadho hadafkiisana wuxuu u baahanayaa dee dadka dee garanaysa dee waddankan Maraykanka jooga dee reer Soomaaliland ah inay dee dhammaantood dee nagu soo biiraan si codkooda iyo cududooda inta loo mideeyo adeegda. Qofkii markaa dee siyaasiyeed dee xafiis raadinaya ama sharaxanay uu ma garanaysaa Soomaaliland marka la yidhaaho warqoladii Soomaaliland ba halkan maraysid ama Bashiir ha noqono oo dee haga safiirkeenna ah ama dowladdeeni ha noqoto dee laynoo soo wadaystaa adeegda. Marka dhammaana waxaan oran lahaa see canab tiri dadka reer Soomaaliland ee Maraykanka ku dhaqan ururkan ka warhaya ku xidhnaada aad baad siciid umahadsan tahay. Canab Maxamuud Cali waa kaa go'ay hadalkii, haddii aad wax ku darayso intii hore aad tiri waa kusoo dhaweynaya. Waad mahadsan tahay raalliga hadda waxa weeye technological difficulty baa iska jirta oo gacanta iga dhacday zoomka. Marka waxaan ugu soo gabagabeynayaa, waxaan rabay inaan markii idhaaho ururkan iga go'ay, waxaan rabay inaan idhaahdo sidaa intaa imka Siciid yidhi inaanu ururkan u ahayn maxay ahayd inaanu urur NGO ahayn ama samafale oo maaragtay wax kale lagu raadinayo, waxa weeye urur siyaasadeed. Taasina maxay inoo sahlaysaa inaynu codkeenna aynu ku hadli karno oo aynu odhan karno yes, dad Maraykan oo professional baanu nahay oo weligood anigu kaleba inkastoo aan ragganka inta badan ka weynahay oo aan uga soo horreeyay dalka, intaas aanu soo shaqaynaynay oo aanu maxay ahayto 40 sano ka badan aanu diraynay maaragtay dollarka, laakiin dollarkaas aanu aragnay inaanu meel weyn gaarin wax badanna aanu tarayn. Laakiin in dowladdan dhisan ee dhaqan ee Somaliland la yidhaaho ee 30 sano kor u dhaaftay ee bislaatay ee intaasoo dimuqraatinimadeeda meel walba laga markhaati furay oo maxay ahayto ayaan dhaweyto Freedom House-ka laga leeyahay Maraykanku ay sameeyeen maxay ahayto study laga hadlayay Afrika dimuqraatinimadeeda ay dowladdii labaad noqotay oo Kenya kuli ka horreysay, ayaan haddana ilaa imanka adduunku aan warbaxay. Marka sida aawadeed annaga oo codkayaga aanu ku hadli karno, annaga oo iskaashanno, annaga oo maxay ahayto Somaliland haddana ay dadku imanka ogeyn Maraykanka ahay, imanka laga bilaabo si wanaagsan looga ogaado oo maxay ahayto hawlaheeda loo dhameeyo, ama ha noqoto dhaqaale, ama ha noqoto ictiraaf iyo maxay ahayto diblomaasinimo, ayaanu rabnaa inaanu insha allah halkaa ka sii wado. Waxaan kale oo rabaa inaan idhaaho maxay ahayto qofkii raba Somaliland uu kasoo horjeedo, ama ha noqoto jaarka iyaga, ama ha noqoto meel kale, maxay ahayto waqtiga waa la dhaafay,
waqtiga waa la soo dhaafay ee candhuuftina dub isaga liqa waanu idinku daalay inkasta oo intaas iyo intaas oo wanaag la raadinayay waxba way ka dhalan waayeen inkasta oo inta aanu maxay ahayto annaga yada aanu xitaa ileen dad shalay dhashay maanu ahayna waxaanu ahayn dad weligaya akhbaarka iyo adduunyada la socday laakiin intii hore oo dhan maxaa dhaqdhaqaaqan ugu dhalan waaye waxaan kaloo inaan kaa saxayaa aan rabo inaan kuu saxo waxaa tiri dufaantii berigii dhowey dhacayse ee baarlamaanka ingiriiska iyo miyaa waanu ka horeyna annagu bishii sagaalaad ayaanu bilownay inaanu ururkan maxay ahayto isla soo qaadnay oo ka tashano ka fadhiisanay intaana waxaanu kusoo jirnay markaad wax dhisayso waa inaad gunta hore kasoo dhista waa inaad qaanuunkii iyo dalkaa joogta waafajisaa marka waxyaabahaasa imika naga qaaday ee maaha waxaan imika ku baraarugnay aad iyo aad baan dhammaantiin bay ku maqnaya gudoomiye aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa dhammaanba runtii ururka xeel raadinta iyo la talinta Somaliland oo isku dhafan dhammaantood baa madaxdoodu ay halka fadhiyaan ayaan leeyahay gudoomiye Canab Cabdirasaaq Kayse iyo Siciid aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad igala qayb qaadateen barnaamijkan waana idinku mahadnaqayaa daawadayaal intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka gaarka ah idinka soconaya TV-ga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ama ka daawanayseen anigoo Caynaawi Cismaan iyo dhammaanba warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland intaynu barnaamijka kale oo kale ku kulmi doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh